waxaan anagu maanta goobjoog ilaahay iga dhigay oon xanuun wali wax la soo waray ku roobaya dowladdii Mareykan oo baarlamaankeedii iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahanahay Soomaalida maxaan wada qabsama. oo xaqiiqa oo maragtay dee idinma midyaha ka arkayseen qof qol oo Soomaaliland hela halgankiisii iyo wixii xanuun gaaray iyo ragiidii halka joogay ee statemeyadii horaysan qol jiray ee kaligood jimdhinki jiray waxaa leeyahay dowladdii maxaa si aad reer xoogga weynayd ragiinii halkan jirada horaysan ka qol jiray dagaalam jiray iyo kuwa bidaarta maanta leh mudaharaadka maalmo barnaanka taagnaan jira waxaad ku ilowdaan Mareykanka oo maanta war maxaan uga qabsanaa Soomaaliland tacabkiinu waa kala ilaahay maad ugu jirna warka waftigaygu intaas ugu dhayay oo waxay kala dhiseen wax anaga ka akhrisay dalkii saawsi laga rabay baa idinka warramay baa joogta waxaa laynagu qadariyay ugu weyn oo inaga iibsaday saddex shay midi waa nabadda dhexdeena ee soddonka sannadooda aada iyo aad bay uga dhiragsan yihiin aqalka cad qolada khaarijiga iyo capital hillkuba qaar waabay naga warbadanba oo firesayo documenty way hubiyeen waa lanaga tijaabiyay xagga nabadda waxaa kaloo lanaga tijaabiyay oo dhagahooda aada u maqlayaan baashada doorashada iyo dimuqraadiyadda ee dhagahooda aada iyo aada u maqlayaan taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho oo deera deera u hardiyeen oo cidii noo soo durban oo cidina raxadina aada iyo aada uga yaabeen oo waa talabaad lagu madariyey ta saddexaad waa bumcadda ilaahay na dhigay waxa ku jira bumcadda inagu war iska dul nool waa ku dhibaataysanahay inagu war iska dul soconnahay meesha wax ku jiraba ummadda ilaahay bariya galbeed dowladaha waaweyn ee sardiyeeya jhayra iyo ruush iyo maraykan waxay sardiyeeyaan ilaahay bumcadda waxba ku soo wada jecelay dhammaantood way doonayaan kolkaa bumcadda ilaahay na dhigayna waa ta saddexaad haddii ilaahay bumcadda warasana dhigay inagana nabadeena waafajiyey horumar iyo dhaqaalena ilaahayna siiyey aynu isku maamuli karo markaynu waxayna isu geysano dee waxay ila tahay waxa inoo haray waxa weeye inaan khilaafaadkeena yarayno meelan joognana khilaafaadkeena inaanu yarayno aynu ka duulo intaynu wadaleenahayno heshiiskunahay baa ka badan intaan isku khilaafsanna taana horseedka koowaad waxa laga rabaa aqoonyahanka dee aqoonyahanka in qulbajoogu badiy dee qurbajoogiina aqoontii iyo awooddii qurbajooga iyo adduunkuna waa Mareykan dee Mareykanna idinkaa noo joogo naga matala dee inaa taan ugu ogaabsaan baan doonayna aada iyo aada waa mahadsan tihiin aada iyo aada baad noo sharafteen dhibaatadaana soo horteen waa idiin ognahay waa idinka mahadnaqaynaa kuwa dibadda joogana waa ka xunnahay aada iyo aada noo mahadsan tihiin xasaayo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaalaa.